ظلميه عيله فوين ويس يقانين ان شاء الله نيكا وحيسلها يانا قرون كانوا فديا كل ميانيكا قرون كانوا فديا نيكا وحيسلها يا عيله فوين يا قول سناك وحكدونيا قرون كانوا فديا وقورين الهي بانو مهنقين امرك كوات مرك اللوادنا شعب وينيه رير عيله فوين وسير كمان تايلا مانتا بعد كوتاكنا ادي اد بانو مهنقين هذا الكو كوبياي لبك المدودون بارنباينان سودوين توسيركا او لمبر وان اه او انو غم هم نقينا وسيريماتي كاغا وكاغا ما هم نقينا وحنا هم لنا يا ان شاء الله بسم الله الكريم وسيركو وين لا تشوكي دونا حفيسيا انا وامري دونا والاول بحا فيسكو دي ديار كوسيا هان دونا هدي الله يدمو تا انت اسان كاغتك يا وسيركو وايل كي سودوين والله غبا arin labaad oo muhiim aan doonayaa inaan ka hadlo ceelafweyn amaankeeda waa ogtihiin waxa ay inuu fadhida amaanka ceelafweyn Soomaagidin qiimo weyn bay inuu fadhida in doorasho dhacdo waxa ka muhiimsan inaga amaanka inooga muhiimsan amaanka inuu labada gacmood isugu geeyna marka koowaad marka labaad xisbiyada qaranku waxay leeyeen xisb waliba xasaanad buu leeyahay calaamadaha xisbiyada qaranka kulmiye lagu xaman maayo inagu dawlad baynu nahay inagu dawlad baynu nahay calaamada xisbiga marka halka kaga tagtaan lagama yaabo inaa cid kale la doonataan soo arinta ballan iskuma aha arinta calaamada xisbiga xisbi kale ka horgeyn maysaan xisbi walba xaalkiisa siinaysaan amaanka ceelafayaanu inooga khalkhalin calaamada la iska horgeynayo qolada mucaaradka ayaan taageerada ku haysan degmada ceelafweyn iyaga taa ay wadaan inagu dhigi mayno idinka waxaan idin farayaa oo laama ammaanka farayaa cid walba oo calanka ka horgeysa calan kale oo xisbi oo soo dhoweyn ku jira ama maalinta ololahooda ku jira in tallaabo sharciya wax lagaga qabto arrintaa taasaan adkaynayaa waxaan ugu bishaareynayaa bulshada gobolka Sanaag guud ahaan gaar ahaan degmada ceelafweyn kulmiye iyo ceelafweyn la isu tilmaami maayo soo sida maaha kulmiye iyo ceelafweyn way isyaqaaniin insha allah ninka waxa isla hayaana garoonkan u fadhiyaa kulmiye aniga garoonkan u fadhiyaa ninka waxa isla haya ee ceelafweyn iyo gobol Sanaag wax ka doonaya garoonkan u fadhiyaa